أقاسم أشهر غران محمد حسين عثمان بوادن أي شاعيي إن شركة صفين تسليدها إيو تمردلينتا إي سيقابور نيو سيليك سومالي نريتشي كوباني أوروبا لنقاضيين إي غادان دو تصدح بقولو كاميدا لن يردي شاغران أي هادي كوريس إسلاما كان يراسي أي كاردكتاي أفر بقولو لن يرا أو كاميدا لن يري شاغران كواسي وامتحانو قلي دونا شركة صوحي غادان إيسا أفر بقول أو كاميدا لن يرد شاغران qaabka ay ku qaadanaysaan waxa weeyaan tartan furan tartan imtixaan ayaa ay ku galayaan tartan ka imtixaan waxa ku tartamaya dhalinyarada shaqo qaran gabdhiyo weelalba 400 ugu sareeya ayaa ay imtixaanka ku guuleysta ayaa insha Allah ay shirkadu qaadan doonta marka waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo dhammaan dhalinyarada shaqo qaran in ay CV-yadoodii soo diraan si fiida soo laga warmaan tahay inuu ku qoraado magacooda afaran lambarka aqoonsiga ee shaqo qaran ID ee imika wada haysan dhalinyaradu shaqo qaran aanu u qaybinay lambarka ID ga ama lambarka aqoonsiyadooda ku soo qori doonaan waxay ku soo qori doonaan telefoonadooda iyo emailadooda waxay ku soo qori doonaan aqoontooda waxbarasho waxa kale ku soo qori doonaan waayarnimadooda shaqo hadii ay jirto waayarnimo shaqo ay leeyihiin waxaa kaloo idana laga maarmaan inay ku soo qoraan magaca iyo telefoonka waalidka ama xaaska hadii uu xaas leeyahay ama ay xaas leedahay inantu iyo waalidka telefoonadooda ama adreskooda ku soo qori doonaan CV-yada ay soo dirayaan waxay ku soo hagaajinayaan emailka xafiiska shaqo qaran oo ah shaqo af Soomaali u qoran shaqo fariereer shaqo dhibic qaran @gmail.com fursadaas waxay haystaan ilaa maalinta axada soo socota oo bishu tahay 7 dhinaca kale ee gaasimaha shaqo qaran ee maxamed xuseen cusmaan muwaadinka ayaa dhaha kale ugu bushaaray dhalinyaradii shaqo qaran ee bisha lixaad ay heli doonaan mushaarooyinkoodii oo telefoonada gacanta loogu dooran mushaarkoodii waxaa la kaleen u ballaqaaday dhalinyarada waxaa ka mid ah in bisha juun laga bilaabo mushaarkii ay qaadanayaan ayaa u ballaqaaday tiina telefoonadooda ugu soo dhacaysa mushaharkoodii bisha juun maanta ama berri telefoonadooda ugu soo dhacaysa iyadana waa ballanqaad kale oo ballanqaaday waqtigiisa isaguna fulay ilaahay baa mahadle waana dadaalka madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ahmiyadda ay siinayaan dhalinyarada in wixii ay u ballanqaadaan ay sidoodii u dhacaan oo aanay dhicin isweydaar iyo been iyo waxaan ujeedada ka leenahay in waxa weeyaan inaanu dhisno kalsoonida ummadda oo ummaddu ku kalsoonaato in wixii dowladdoodu u sheegtay ay sidoodii yihiin oo ay aaminaan waxaa kale oo uu tilmaamay agaasimuhu iyagoo ka duwan dhiirigelinta dhalinyarada dib u dadaynta iyo daljacaylka iyo ka bixitaanka qabyaaladda in wejigii hore ee barnaamijka qaran marka uu dhammaado ay u gubi doonaan barnaamijka qorsheynta dufcadda labaad ee shaqo qaran oo sanadka dhammaadkiisa iyo horaan sanadka dambe la qaban doono dhalinyarada shaqo qaran ee barnaamijkaasi